فعن بعض السلف ددك وناكسناي هوري بركود وحا لغا وريي هذا العلم دين علم جني ودين افنظروا ورئغو اسك فيريا عمن تاخذون دينكم عدا دينتي انك قادنيسان هرت هذا الكن هو هذا الحكمه خيل دهر كسليسن او امام مسلم بانا كتاب كيسا كسو وريي وحنو كسو نقلي ابن سيرين رحمه محمد ابن سيرين ومقالد مشهور علمادو انت بدن اي وسو قاتان علمي غو انو وباهن يهي عده لغا قادنايو ان لغا فيرسدو امك اخر زمانك وخ لغا فيرسنايو iyo wax la fiirinaya midna ma jire wa cilmi oo cilmi ma tahay oo soma laakin de salafkiye dadki wanaagsana waa kuwa in hada cilm diin fanzuru amman taakhuduna diinakum maanta ninka guri dhisanaya wuxuu ka fiirsanaya uu ka fakaraya uu sahan tagaya injineerka ugu dhismaha fiican magaalada Hargeysa Soomaa ninka la yiraahdo dhiskii uu dhisay uu dildilaacay xornay kaniga daaya ka ugu wanaagsan buu oranaya guriga ee Soomaa mi suurowday inuu yiraahdo muhandis ma tahay ha bas muhandis oo muhandis uu ma tahay mar haddii injineer tahay soco suura galma ninka maanta caafimaad u baahan wuxuu oranayaa talo wadankee ugu fiican dhaqtarkee ugu fiican lacagta ugu badan muxuu u huraya dhaqtarka ugu tayada fiican leh inuu caafimaadkiisa yaani jirkiisa u geeyo sooma ma oranayaa de dhaqtar kasta ya kuma anta soo taxarujinay iska bedaayo khibrad balahay hadii la yiraahdo ninkani maanta jaamacadda ka soo baxo waa doktor sare intuu shaqeynayo baa la oranayaa khibradiisu talo intay tahay dhaqtarka hadii la yiraahdo imku bilaabaya iga daawo oranay ugu barbaranaya sooma ninka ugu khibrada fiican buu raadsanaya maaysaayn oo de cilmigi macal khibradi khibradani waa amalki cilmiga oo amal falki khibrad buu raadsanaya de hadaba waxa gariib oo la yaab leh waa iska de calaamato aakhir zaman bal adduunyadii in loo sahan tago adduunyadii walaa ila dadka waa la iska baandheeynaa waa la baadhaya kan dhaafo kan kala dhaafo ka ugu fiican baad raadsanaysaa waa adduunyadii laakiin diintii wadaad wadaad ma tahay bas sheekh oo sheekh ma tahay wax ma dhigaysaa bas arinta noocaas ma khatar ahay waa khatar aqlan wa shar'an aqli ahaan aqliga fayow baad ku garanaysaa intaan cilmiba loo yeegin war adduunyadaadiiba u sahan tagtay ma diintaada ka liidata dunyadaada diintaadana u sahan tag akhwani fillah haqiqadu waxay tahay in hada al-amr diin arinku waa diin ciyaar ciyaar ma ah idha kunta la'uban fala tal'ab bi diinik yani maqalad baahid culimada hore midkoodu yidhi hadaad ciyaarayso war hooy diintaada ku ciyaar wax kale ku ciyaar diin wax lagu ciyaaro ma marka arigu diin markuu noqdo diin yaad ka baranaysa yaad weydiinaysa yaad ku aaminaysa tii horta kabihii seegintaad kaba ka tolo horta diintii seegintaad ku dayan maana garahay diintii saeeg intaad ku dayan laakiin sheekadaadu haday noqoto ki dhaqaaqay waan la dhaqaaqay wixii cusub caalamka jecel waa dawaxi adoo diintaadad raadin oo doondooni marka waxaan idin kula dardaarmaya in hada al-ilm diin fanzuru amman taakhuduna diinakum gabgabta iyo oradkan adduunyada iyo sawaadul aacdamka iyo kathrada iyo waxyaabo farabadan ayaa deemka caalamka la isku khaldaaso ma jumhuur deema jumhuur baa taadu imisa jumhuurta xaqii u badan yiin ma taqaanan jahannamay u badan yiin xagee loo badan yahay dad iswaydiisa dadka ayaa ugu atbaac badan idinka idin weydiinayaan ninka ibliis la yiraa ibliis baa ugu atbaac badan miyaanay ahayn waayo de inta badan waa finnaar inta badbaadasa way koobanta marka qofka saaxibul xaq ma iswaydiyo xagee loo badan yahay xagee dadku jiraan laakiin wuxuu iswaydiyaa ayna daliil daliilku waa xagee al jamaa'atu ma waafaqa al xaq وإن كنت وحدك ابن مسعود والجماعه ذا حقي وحي حق وافقا ولو كلغان ها نقطه الحق كبير بدليله لا بقائله حق وحكوين يحي دليل كيس يقف كيري ما ما هذا يا يري هبل بايري بس ويغو دنت هبل كادغ يا عصمده كوسي حق وحكوين يحي ما ها هبل كيري وا دليلك
sabiga ugu yar inteena ka ugu daada yar lihi imika hadduu aayadda iyo xadiidka waafaqo isagay noogu weyn muxuu ku weynaaday bidaliil laa bilcumri maaha cumriga sideetan jir hadduu yahay sabigu hadduu daliilka ka hayo sabigaa la raacaya waxaa loo raacayaa maaha sabinimadiisa waa bimaa macahu min addaliil waa daliilka u wato alxaqu kahiirun bidaliilihi laa biqaa'ilihi xaqu wuxuu ku fara badan yahay daliilkiisa maaha imisaa haysta aakhire laysma weydiiya kam kayf weeye maxaad ku sugnayd weeyaane laakiin imisaad ahaydeen oo xadiidkii ibnu cabaas miyaada xusuusnayd nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi umamkaa la isoo bandhigay fajacala annabiyu yamuru wuxuu gudageliyey nebi inuu meesha soo maro wamacahu rahdu iyadoo koox yaroo toban an gaadhina ay la socoto wannabiyu wamacahu rajul nebi baa soo maray nin raacay wannabiyu wamacahu rajulaan laba nin raace wannabiyu walaysa macahu axad talow nebigaasi miyaynu ka xikmad badanna yaa ka xikmad badan waaba nebi ilaahay doortay haddana waxa uu imanayaa iyadoon qof raacin dee halkaa waxaad ka qaadanaysaa sheekadu waa imisa maaha ha ku dawashan waa imisa sheekadu iminka aakhiru zamaanka dadku maxay ku dagmaan muuqaalada iyo madaahirta iyo waa imisa iyo imisa halkan yaacaya iyo boodhka la kicinayo qubaarka laa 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 kam laysma weydiiya aakhiro daliil iyo diin baa laysweydiiya keligaa haddaad tahay ilaahay agtiisa waxaad ku badbaadaysaa an takuuna cala sunna watawxiid taasaad ku nabadgelaysa markaa dhallinyarta iyo da'yarta waxba gabgabta iyo boor la kiciya ayaanu idin dawakhine daliilka iyo diinta ku dhega keligaa haddaa tahay waxba hareeraha eegin cidla ma tihid keligaana ma tihide kam imisaa kaa horreeyey rusushii iyo ambiyadii iyo umamkii saalixiinta ahaa ee dariiqaad ku taagantahay hore u maray kulligood way helbay ku yihi jannadana waad isugu imanaysa marka xaqiiqada iyo runtu waxay taallaa an takuuna maca alxaq xaqun inaad la socoto in qowlkaaga aad ku hadlayso iyo ficilkaaga aad samaynayso iyo caqiidada aad ictiqaadaynayso iyo manhajka aad ku soconayso waqtigii baa dhammaaday soo maa markaa qowlkaaga ficilkaaga caqiidadaada manhajkaaga ka run sheeg dad shalay wax lahayd maantana wax leedahay berina wax kale aad odhanayso maalin baad dhinac dadka u tukinayso waa daliilulbutlaan daliilulxaqu waxa weeye sugnaanshaha inaad meelun haysato meeshaasina ay xaqa tahay laysa macnaa dalika dadka qaar baa isku khalda yacnii qofku khalad uu khaldamay wuu ka soo noqon karaa oo dee bashar baata a'imadii dee hore iyo culimadii fuqahaduba dee shaaficiba intaasuu qowl buu leeyay qadiim iyo jadiid markaa qofku shay khaldan inuu ka soo noqdo xaq u soo noqdo waa sharaf oo waxaa la yidhaha arrujuucu ila alxaqi fadiila waa sharaf iyo fadiilo in xaqa loo soo noqdo laakiin isbadbedelka aynu diidanaa waxa weeye ka aan xaq iyo sunna ku salaysnayn ka hawada iyo ma'aaribta ku salaysan ka mar dadka dhiiggooda bannaysanaya odhanaya waa jihaad haddana maalinta ku xigta maya waxa weeyaan in dimuqraadiyadda la galo ayaa dowladda lagu gaadhaya haddana berri toole maya dariiq kale oo xeelad kale uu ka soo wareego yacnii kaa ummadda mar dhiiggooda la daadinayo mar siyaasad dimuqraadiya madaxa loo gelinayo marba jiha loo jeedinayo isbadbedelka baatilka waa kaa laakiin haddaad sunnadii iyo towxiidka ku toosan tahay maraaxisha qaarkood dee khalad kaa dhacay inaad ka soo noqoto de iyadu ceeb mahe waa sharaf calaa kulli xaal labsigu wuu badan yahay iminka walaa talbisu lxaqa bilbaatil wataktumu lxaqa wa antum taclamuun markaa labsiga in xaq iyo baatil laysku dheeho in dadka wax loo sheego wax kalena hooseeyo in yacnii dadka kolba wax loo daahiriyo maanta muuqaalada iyo midabadu way fara badan yihiin laakiin waxaan idiin dardaarmayaa un kow horta sunnadii iyo towxiidka ku dhagow goos dambeed ka dhiga laba ciddaa diin kaga dayanasaan isaga diintiisa eega iyo toosnaanta miisaankuna ha noqdo maa ana calayhi wa asxaabii wallahu aclam.